With regard to count number three, the court is going to sentence you as it relates to Celeste to life in the Colorado Department of Corrections with no possibility of parole. 19 November sanadii 2018 maxkamad ku taal gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ayaa xabsi daa'in aan cafis lahayn ku xukuntay ninkan aad hadda shaashada uga jeedo magaciisa uu yahay Chris Watts. Ninkan ayaa lagu helay dambi ah inuu wada dilay dhammaan qoyskiisa oo dhan. Kiiskan ayaa ahaa mid ay hadalhayntiisa aad ugu badatay warbaahinta dalka Mareykanka sanadii 2018. Haddaba maxay ahaayeen sababta ka dambaysa in uu Chris wada dilo dhammaan qoyskiisa oo dhan? Inta aan u gudagelin muuqaalkeena maanta, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uu ku dhaafin. Like-tan nagu dhiirigeli, mahadsanid. Sanadii 2010, Shannon ayaa hardan iyo dagaal adag ugu jirtay sidii ay nolosheeda horumar u gaarsiin lahayd kadib markii laga helay cudur lagu magacaabo lupus, taasoo markii dambana keentay inuu ka fashilmo guurkeedii koowaad. Shannon ayaa u shaqayn jirtay si hagar la'aan ah, iyadoo damiceeda u ahaa sidii ay uga soo kabsan lahayd jabkii soo gaaray, waxayna waqti yar gudahood ku guuleysatay inay iibsato guri iyada u gaar ah. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo isaga dhex jirta barteeda Facebook, waxay codsi saaxiibtinimo ama friend request ka heshay nin lagu magacaabo Chris. Labadoodii ayaa bilaabeen inay fariimo tiro badan isdhaafsadaan, taasoo ugu dambeyntii ku biyashabatay inay jaceyl isku qaadaan. Laba sano kadib waxaa u suurta gashay inay isguursadaan, waxayna u guureen magaalo lagu magacaabo Frederick ee ku taal gobolka Colorado. Sanad kadib waxaa u dhalatay gabar lagu magacaabo Bella. Sanadii 2015, waxa u dhalatay gabar kale waxayna ugu magac dareen Sales. Shannon ayaa aad ugu faraxsaneyd inay noqoto hooyo, sababtoo ah Shannon ayaa la daala dhacaysay xanuuno tiro badan kahor inta isbaranin Chris. Shannon ayaa bilowday inay ka shaqeyso sidoo kalena maalgashato shirkad suuqgeyn oo heerar kala duwan leh. Shirkadan ayaa soo saarta daawooyinka lagu dhimo miisaanka. 150 dadkii iska diiwaangeliyay shirkadan ayaa isaga baxay sanadkoodii ugu horeeyay kadib markii ay u suurtageli waysay inay ka sameeyaan lacagii ay filayeen. Laakiin Shannon ayaa ka mid ahayd dad farakutiris ahaa oo ay u suurtagashay inay lacag ka sameeyaan shirkadan. Chris ayaa sidoo kale ka shaqeyn jiray shirkad lagu magacaabo Anadarko Petroleum, wuxuuna sanadkii ka sameyn jiray in ka badan $60,000. Marka sida muuqata noloshooda waxay u ekeed mid dhaqaal ahaan xasiloon, laakiin noloshii xasilooneed may noqonin mid sii waarta. Bil ka hor inta ay dhalanin gabadhooda Celeste, qoyskan ayaa soo food saartay culays dhaqaale ay awoodi waayeen inay maareeyaan. Qoyskan ayaa lagu yeeshay deymo aad u tiro badan, taasoo ay awoodi waayeen inay maareeyaan xitaa markii la isku daro labadooda mishaar. Qoyskan ayaa xaaladda ku sii adkaatay kadib markii gabadhahooda laga helay ama uu ku dhacay cudurka xasaasiyadda, taasoo la micno ah in ay si joogto ah u qaataan daaweyn qaali ah. Iyadoo intaas oo dhib ah uu ku dhacay qoyskan, haddana waxay u muuqdeen kuwo faraxsan. Shannon ayaa waqti badan ku bixin jirtay baraha bulshada si ay xayeysiis ugu sameyso daawooyinkeeda, sidoo kalena waxay isku dayi jirtay inay soo jiidato macaamiil aad u tiro badan, waxayna dadka ku qancin jirtay in nolosheeda ay isbeddel ku sameeyeen daawooyinka ay ku iibiso internetka. Isla hadda aan duwayno muuqaalka, haddii aad booqato barteeda Facebook, waxaad arkaysaa sawirro iyo muuqaallo aad u tiro badan, sida Chris oo la ciyaaraya carruurtiisa iyagoo ku jiraan dalxiis, Shannon oo ka sheekeynaysa sida ay isku barteen iyada iyo Chris, dhibaatooyinka ay ka soo martay cudurradii ku dhacay, iyo muuqaallo intaas ka sii badan. Laakiin waxaan aad uga xumahay in tani ay noqon doonin mid sii socota. Bilowga sanadii 2018, Chris ayaa u muuqday mid gebi ahaanba isbedelay, wuxuuna bilaabay inuu mar weliba ka cudur daarto inuu baraha bulshada kala soo muuqdo xaaskiisa Shannon. Laakiin Shannon ayaa dareemin ficilka wuxuushnimada ah uu damacsan yahay Chris, waxayna keliya nafteeda ku qancisay inuu ka murugoonayo xaaladda adag ee dhaqaale ay ku jiraan qoys ahaan. Bishii Juun sanadii 2018, Shannon oo ku jirta Facebook Live waxay Chris u sheegtay inay leedahay uur. Muuqaalka waxaan aragnaa Shannon oo soo bandhigaysa fanaanad ay ku qoran tahay We Did It Again, taasoo micnaheeda noqonaysa marka aan af Soomaaliyeyno mar kale ayaan sameynay. Inkastoo Chris uu muujiyey muuqaalka dhexdiisa inuu ku faraxsan yahay uurka, haddana xaqiiqda ayaa ah in Chris uu aad uga soo horjeeday uurkan ee yeelatay xaaskiisa. Waqtigan ayaa la sheegay in Chris uu xiriir la lahaa haweeney lagu magacaabo Nicole,
sida ku cad markhaati furka Nicole waxay dambi baariyaasha u sheegtay in iyada iyo Chris xiriirkoodu u bilaabmay bishii Juun ee sanadkii 2018 isla waqtigaasna ay warba u haynin inuu leeyahay haas iyo caruur si kastaba ha ahaatee waxay dambi baariyaasha soo ogaadeen in xiriirkoodu u bilaabmay bishii September ee sanadkii 2017 ku dhawaad hal sano ama ka badan intii ay u sheegtay dambi baariyaasha Nicole iyo Chris ayaa markii ugu horeysay isku barteen bartooda shaqada waxayna bilaabeen inay aad isugu soo dhawaadaan sida ay sheegtay Nicole Chris ayaa ahaa qofka soo bandhigtay xiriirka wuxuuna ahaa mid mar waliba waqti ku bixiya sida uu ku hanan lahaa iyada Shannon ayaa markan si dhab ah u dareentay isbeddelka ku imaaday Chris waxayna arintan la socodsiisay asxaabteeda si ay tala u siiyaan iyadoo Chris ku eedeynaysa inuu u jaray xiriirka iyo in sidoo kale uu leeyahay caruurtiisa iyadoo weli uu taagan yahay isfaham la'aanta soo kala dhexgashay labadan lamaane haddana Shannon iyo labadeeda gabdhood waxay aadeen gobolka North Carolina si ay fasax 5 toddobaad ah ugu soo qaataan guriga Shannon waalidiinteeda Chris oo markan helay fursad aad u qaali ah ayaa Nicole la qaadan jiray waqti aad u badan Chris ayaa Nicole geyn jiray maqaaxidaha kuwa ugu qaalisan iyo dalxiisyo gudaha magaalada ah wuxuu Nicole ugu sheekeyn jiray inuu rabo inay kala tagaan asaga iyo Shannon sidoo kalena uu diyaariyey warqadihii furriinka inkastoo markii dambe la ogaaday inuu weligiis diyaarinin warqado furriin ah sida ay sheegtay Shannon saaxiibteeda Chris ayaa marnaba soo wicin reerkiisa inta ay joogeen gobolka North Carolina shakiga ay qabtay Shannon ayaa si laba jibaarmay kadib markii Chris uu xaaskiisa usoo dhaweynin sidii ay ka filaysay markii uu ka soo qaaday eleborka labadan lamaane ayaa caado u ahayd inay isdhunkadaan markii mid ka mid ah uu ka imaanayo safar laakiin maalintaas ma jirin wax dhunkasho ah xaaladda ayaa ka sii dartay kadib markii uu Chris u sheegay xaaskiisa inuu doonaynin inuu hadda noloshooda ku soo biiro canug Shannon ayaa habeenkaas aad uga xanaaqday hadalka ka soo yeeray ninkeeda Chris iyadoo xitaa sida la sheegay kansashay xalfad ay rabtay inay magac ugu bixiso canugeeda aan weli dhalanin laakiin markii dambe Chris ayaa aqbalay uurka waxayna go'aansadeen inay canuga u bixiyaan magaca Nico kaasoo ay sheegeen inuu yahay wiil balse inkastoo annaga aan nahay dad muslimiin ah haddana reer galbeedka ayaa caado u ah sidatan 9kii Agoost Shannon ayaa safar shaqo oo 3 bari ah u baxday waxayna guriga uga tagtay Chris si uu u sii hayo caruurta sida ku xusan baaritaano lagu sameeyey moobeelka Shannon labadan lamaane ayaa u muuqdeen kuwa uu soo hagaagayay xiriirkooda iyagoo aad isula xiriiri jiray 3 bari ay maqneed laakiin Shannon may ogeyn in Chris uu mar hore go'aansaday inuu dilo iyada iyo caruurteedii xiriirintan uu soo xiriirin jirayna ay tahay keliya jilliin uu soo qorsheeyey Shannon ayaa guriga ku soo laabatay 13kii Agoost wax yar ka hor 8 saaxiibnimo balse habeenkan ayaa ahaa habeenkii nolol ugu dambeysay Shannon iyo labadeeda gabdhood ee Pella iyo Celeste aniga ka cudur daaranayo in aan halkan ka sheego qaabkii uu u dilay xaaskiisa iyo caruurtiisa sabab la xiriira ilaalin aan ilaalinayno badqabka maskaxda daawadayaasheena haddana xaqiiqda ayaa ah in qaabkii uu u dilay labadiisa gabdhood ay tahay mid aan halkan lagu filanqayn karin Shannon saaxiibteeda ayaa shakisay markii uu bariyay waaga iyadoo sidoo kale aad ula socotay xaaladda labadan lamaane Shannon ayaa ahayd mid subaxii hore hurdada ka soo toosta haweeneydii saaxiibta la ahayd Shannon ayaa imaatay guriga si ay u ogaato xaaladda Shannon laakiin ma jirin cid joogtay guriga sidoo kalena ma jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in Shannon iyo Chris ay joogaan guriga isla markiiba waxay wacday booliiska booliiska ayaa soo gaareen guriga waxayna u waceen Chris oo xilligaas ku maqnaa goobtiisa shaqada wax walba oo dhexmarayay booliiska iyo Chris waxaa duubaysay kaamirad ku xirneyd xabadka mid ka mid ah booliiska markii uu Chris imaaday guriga wuxuu u muuqday mid aan gabi ahaanba ay ka muuqanin wax murug ah maalintii xigtay waxaa bilaabatay baadigoobka Shannon iyo gabdheheeda iyadoo xitaa Chris uu ka soo hormuuqday warbaahinta 15kii Agoost dambi baariyaasha ayaa ogaadeen in Chris uu qiyaameynayo xaaskiisa waxayna saldhigga ugu yeereen Chris si ay wareysi ula yeeshaan Chris ayaa beeniyey inuu qiyaameeyo xaaskiisa sidoo kalena wuxuu sheegay inuu wax lug ah ku lahayn waayitaanka la waayay qoyskiisa dadkii dariska la ahaa labadan lamaane ayaa booliiska u sheegeen in ay Chris ku arkeen dabeecado ay horaan ugu yaqaanin caddaymo ay heleen booliiska iyo markhaati fur ay sameeyeen dadkii dariska la ahaa labadan lamaane ayaa booliiska ku qasabtay in Chris ay mariyaan aalad tijaabo oo loo yaqaano polygraph test laakiin Chris ayaa ku dhacay tijaabadii la mariyay taasoo u gogol xaareysa inuu asaga yahay tuhmanaha koowaad ee laga shakisan yahay markii uu ku dhacay tijaabadii la mariyay waxay booliiska ka dalbadeen Chris inuu u sheego sida ay wax u jiraan Chris ayaa codsaday inuu rabo inuu la hadlo aabihiisa keliya laakiin Chris ma ogeyn in booliiska ay kaamiro ugu xireen qolka
كريس أي أبيس هرتي سكور قرتي إنو أسجد دلي دمان خويس كيسا وحو أبيس أشاغي إن كدب مركي أود دلي دمان خويس كيسا وميت كحاس كيسا كود دووي بوستا ونا ميت كيذجي ميلو دو شركد دو كشاقيني لكن هل كان أغمها للدونو سيدا أويا لي ميدد كعرورتيسا مالين تحكتي بوليس كايا سوهلين ميدد كشانون إي عرورتيدا كريس أيا لغوسو أوغي دعوت سدح دنبئة أو دل هيرك درجة كوبادة وحانا لغو حكومي شن حبسي دائن أن عافيس لهين تاسو كدغن إن كريس وحوال بودعو إن حبسيغ لغسي دائن دونين مركي أودعي حكوم كدب شانون قويس كيدا أيا شاقين إن أي مرنبك فيلين إن كريس إن قبضو دا أو سيدان فوشحن أدلايو كيس كان أياها مد أي آد أو أرغ جحين دادكي مغالدا مد قفوال بو إلا هادا أوليا بيهاي أياها إنو جروه آبكو ديرنكرو إنو دلو عرورتيسا أو سيدا أو يرير